guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer dowlad goboleed ee siid ee Jubaland ayaa maanta magaalada Kismaayo ku soo gabagabeeyay kuraastii loo asteeyay deegaan doorashada koowaad ee Jubaland iyadoo doorashada maanta dhacday ay markaa u tartamayeen 4 musharax kuraasta loo tartamayay waxa ay ahaayeen hob 219 iyo sidoo kale hob 133 gudoomiyaha gudiga doorashooyinka siid ee dowlad goboleedka Jubaland ayaa waxa uu shaaciyay natiijada iyo weliba xilibanada iyagu maanta marka iyagu u tartamayay in ay qabtaan kuraasta harsan ee labada ahi ee deegaan doorashada koowaad ee Jubaland ku dhawaaqay waxana natiijadu ay ahayd sidatan kursiga 133 waxaa ku tartamay Maxamed Xasan Aadan iyo Maxamuud Ahmed Xasan Maxamuud Xasan Aadan baa ku guuleystay 101 kadib markii uu taraasulay Maxamuud Xasan Aadan doorashadu waxay u dhacday qaab gacantaag ah kursiga labaad oo loo tartamay maanta wuxuu ahaa kursiga hob 219 waxaa ku tartamay Faadumo Cabdi Cali iyo Rooda Carab Cabdi kursigan waa la codeeyay Faadumo Cabdi Cali waxay heshay 20 cod 3 codna way xumaadeen Rooda Carab Cabdina waxay ku guuleysatay 78 cod labada xildhibaan ee maanta halkan doorashadan ka soo baxay waa Xasan Maxamed Aadan iyo Rooda Carab Cabdi halka waxaa nagu gabagaboobay goob doorashada koowaad hawshii doorashada ka socotay bulshada Soomaaliyeed bulshada Jubaland dowladda Jubaland iyo dowladda federaalka xafiiska wasaaraha iyo FIID doorashooyinka qaranka madaxdeeda waxaan la socodsiinaynaa inuu guddiga anaga diyaar u yahay inuu u dhaqaaqo maxaa ku yidhaahdaa ebyada kuraasta dhiman oo 16 kursi ah dowlad goboleedka Jubaland ayaa haatan waxa markaa uu qorsheynayaa qabashada doorashada deegaan doorashada labaad iyadoo taasi haatan ay socoto abaabulkeeda oo laga dareemayo guud ahaan deegaanada Jubaland Maxamed Ibrahim Krama raadiyaha iyo TV-ga Shabeelle magaalada Kismaayo shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha